السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخيارته سورو هذا قام فران وحين نوسع ذي أخيارته يكور يسكلم قاب هاي سي سيناسيس كو سرتفعي نتويك أساسية إكسام لمركي سوال الله بغل سدح بغل يكو فوليو مونكي سيبان وضنا تابتر كي لحاب بانو سوال من إلهي مادي ما أنتو حان بلاو دونا تابتر كي تدباد تابتر كان تدباد ولي سويتش وان كو دحتي الناي مر والبوح علي لعادي عصر بولا يريستان مر والبي سويتش ميل بانو كيستاقنا مر والبي سويتش ميل أيه أيانو كيستاقنا ما أنت إلهي ما أدري حن بلاو دونا تابتر كيت الدوادن ما أنت بلاو دونا محن بلاو دونا صاحب كيو تابتر كيت الدوادن بلاو دونا تابتر كانت الدبا وحكو ورم إياه إن لبق قضب أما هل قضب هذا نحن وطن سوق قبنا ونحن إمس قضب بكار لي صاحب كيو هل قضب السويتش إنترفيس جودة كا والسويتش كان لي هاي سيد الكونفيجريشن لغو سمية هي الكونفيجريشن هذا لغو سمية محيين لبق قضب أنكو برا دونا كو كونفيجير إنه الكونفيجريشن كسمية أن فريفايل وحيين أنا برانو لان جودتك وليه سويتش كانوا سويتش والمدى بقاروا حلين أفري لاتن قاروا حلين أفرتن يسيد قار بقولي لاتن يسيد قار أبوابي كيرين قار بابا إلا الله بيه تمس كلام أفري لاتن مركا سيدة configuration لغو سمية سويتش انترفيس مركا انتان شاب تلكم جودية سمارا ينو هال مركا بيحمينا جودتك سويتش مع السويتش كجودة قل منو لكن جودتك سمان تاقنانينا سواد قراتي ما وانا فوليو مونكي ويان اكسام نبركي سونا الله بقول سيدح بقول يو يكو انا هدانو كصو بحانو and discard ahno and objectivist-ka u jeedeenka u chapter-kan uu magaraasaa xooga saari waxa kamida laba shay weeyaan waa configuration switch interface godadka switch-kan uu leeyahay si configuration lagu sameeyo iyo sidee loo ogaadaa godadka switch-kan leeyahay xaalad ay ku sugan yihiin ilaa godadku isku mid ba qaar ba shidan qaar ba baxtisan qaar ba speed-kood 100 iyo qaar ba laga yaabeen inay 10 qaar ba laga yaabeen inay double gas-koodu yahay ama nidaamka xud dirayaan yahay full qaar naha waxa soo dhan chapter kan baad kaga bixi doonta insha Allah waxaan rajaynayaa course ka loo yaqaasi seenay mar dambe inaad ku cushin doono waayo waanu aad iyo aad baan jilcin doona marka laba qodob marka chapter ka dhameeyso laba qodob ayaan iyadu ku haysa mar walba waxa la laab objectives ka muhiim waxa weeye inaad garanaysid sida configuration lagu sameeyo xaaladay ku sugeen godadka laga si loogaado miyuu shidayaa miyuu baqtiisayaa miyuu xun yahay waa sidee aan ugu horeyn configuration given gali doonaay waxaan ku horeynaa saddex shay waxa weeyaan saddex shay baan ku horeynaa an notebook-ina soo kiciyo notebook-ina aan la iman notebook-ina ayaan ku sharaxayna saddex shay ayaan markood ka xoga saareyna notebook-ina duuna soo kaco okay aan format-ka iyo waxaan aan yar farta weynaysano inoo go'an kala kaba ka baahlin kari laakiin dumar ha kamaan waxay ka dhigano labiyala tanbay noo gadi okay labiyala tanbahe noo gadi okay and switch interface godadka uu leeyahay yana iska durkii okay switch interfaces godadka uu leeyahay switch kan interface markan 10 kan maanta marayna qodobka koobad sidee kan koobad saddex shay weyn eegina wax loo yaqaan speed interface ya double gas maxay double gas interface waxaan qoray waa maxay interface iyo waxa loo yaqaan description oo ku soo dhawayn doona laakiin aan qoray description interface okay aan soo dhawayn saddexda shay weyn ee igdoona saaxiibkayow farta miyaan bedelnaa and system kadda ama new roman bakari new roman ka safartay qoray new roman waa kan briga weyn ugu doon xawin ma ay ku barameyna waxa fararka ku barameyno hey switch interface saddexda shay baan eegi doonaa doowa godadkeena saddexda shay baan mar walba ugu horeyn aad ugu soo laata speed ka weeyahay godkaagu oo speed interface godkaaga ma dab laga skiisa iyo interface kaaga description maxay kala yina doowa mid mid aanu imanno speed interface waxaan ka wadnaa speed ka uu wax ku diraayo godkaagu speed ka ama xawaara wax ku diraayo godkaag oo waayo saddex midkood baa jira ama afar baan dhahno speed kaagu inuu noqdo 10 megabyte hey per second ama inuu noqdo 100 megabyte per second ama inuu noqdo saaxiibkayow 1000 megabyte per second hey ay noo balaadiyo inuu noqdo kale allahumma salli ala muhammadin inuu noqdo 10
كون ميجا بايت ميجا بايت بير سكن يوينو نقضى أفرتن كون ميجا بايت ها بير سكن حي نحن حضبا حويا مركان شو مكان كلنا هاي سويد انترفيس كان سبيد كيس هو 10 ميجا بايت وحن قوضنا وفاست انترنت ده حن قوضنا وفاست انترنت ايانا قوضنا او هدان مكيران بلبلارينو انا صح كان هوسن اسكو دجينو سبيد انترفيس كان ودناي انت نو سوقات هكي كور ايواني نوغاري ايوان نوغاري ديتنا ساني نغا سودي وخيرا سو قرخ بناتو فان كيرو فدوا سبيد انترفيس وحن قوضنا صاحبكي انو جود كاغ نوقدو 100 ميجا 10 ميجا بايت ومعناه تاي هل كي سكن بو خديريا 8 ميجا بايت بو ديريا او وخ وينا وا فاست انترنت بان كوونا وا فاست انترنت الا يحصل فاست انترنت حواريسو وخ وا 8 ميجا بايت بيرسغا او هادي ما دولو غدا هادلكا ميل كو قورو جود كاغو وخ وين وا فاست انترنت هادي لو غداهدو ودو جود كاغو سويتش كمان دولتا كنا دا فاست انترنت معلومه ان فانتا انو 8 هل كي سكن با بيرسغا كي بينو ديريا 8 ميجا بايت داتا 8 ميجا بايت ديريا هادي لكن انا ارغنا 100 ميجا بايت بيرسغا وين ان فانانو يهي هي ما أنتي ذا توان خلدي هدو 10 ميجا بيت بير سكن جاي وإثرنت كلية فاصل ما وإثرنت كلية أم حي وإثرنت كلية أم حي وإثرنت كلية ويا هاي أم حي صاحب كيو وإثرنت كلية لكن هذا نعرف نوب بقول ميجا بيت بير سكن وين الفهنا أم حي وحوي وفاصلي ها إثرنت وين الفهنا سلفان هذا الحرجين أو كو عرقنا إنه يهاي هدان أرجعنا سقو جيجا إثرنت هدان أرجعنا أنت هدان دونا خلدوك نحوي سقو قرما جيجا إثرنت هدان أرجعون الفهنا حرجنا دللا هو جيجا إثرنت وأنا قرنا سبير كيسون جاي بقول ميجا بيت بير سكن ومعلد تاي هل كيس سكن بوحد دريا بقول كن ميجا بيت بدريا كن ميجا بيت بدريا هدان حرجنا كو أرجعنا سقو 10 جيجا إثرنت حرج بتسيب ستاح وقول سبير كيس واتن جيجا إثرنت وين الفهنتا inu halkii second bo dirayo 10000 megabit per second 10000 megabit per second bo diray hadal xaligeen aan ku aragno sagool ugu leeyahay waa 4 giga ethernetna xal macalidu tahay weyn in faahna inu halkii second bo dirayo 4000 4 kaliya waxa waa 4000 megabit per second bo diray marka speed interface waxaan ka wadnaa waa de inter waxa weyn waa da speed interface waxaan ka wadnaa waa xawaaraha that the interface كاسو جود كاسي ها and transfer وكو جود بينا يو اما اسكو دافينا يو and اما سندي بان دهانو وكو ديرا يو هادو جود كاو يا سندي وكو ديرا يو محاي سندي وكو ديرا يو or اما receive وكو هيلا يو the data ده وكو هيلا يو حوارا وحوكتا ده كو ديرا يو data handa ama the signal adimale han ka wadna makan maqalay kelmada loo yaqaan speed interface waxaan u fahantaa waxa waara godkaagu ku diraayo ama ku heelaayo signalka hadii lug midow lug raado xarigaagu waa internet waxaan u fahantaa inuu yahay 10 megabit per second halkii second beenu diraayo 10 megabit signal ah hadii waxa xarigaagu yahay fast internetna godkaaga switchka dilka xariga waa godkani waa fast internet waxaan u fahantaa maxay 100 ميجابيت بير سكند اما انه 100 ميجابيت هلكي سكن بو درايو هدا خريغا غلو وا جيجا ترنت انا فهمت ما هي انه هلكي سكن بيمس دري صاحبه كل ميجابيت بير سكند هدا خريغا معلاكم قشل غلا 10 جيجا ترنت وانا معلاكم فهمت انه ياي 10000 ميجابيت بير سكند انه هلكي سكن بدري هدا خريغا غلو وا اما خريغا ما كا ودا خا ودا جودكا دي لو وا 4 جيجا انترنت وانا فهمت انه 4000 ميجابيت او سيجنال هلكي سكن بو درايو qaar kale cusub ba jiray marka sida mid noqonaya 100,000 megabyte per second tan macnaheedu maxay tahay waxa weeyaan 100 megabyte 100 giga 1000 giga internet hada xaliga ma qashilayda 10 giga waxaan jeedaa 100 giga internet macnaheedu waxa weeyaan 100,000 oo megabit bay ayu diray halkii second war speed interface ka ma ka baxna saab qodob ka koobad loo yaqaano speed interface waxa waaru godkaagu xog signal ka ama ku diray ama ku aqbalayo waxaan imanna waxa loo yaqaan WGS waxaan imanna waxa loo yaqaan WGS kaan imanayna insha Allah waa ju adaa joojisan doona laakiin aan yar iska dhaafno waxaan imanna waxa loo yaqaan WGS WGS waa maxay waa nidaamka uu godkaagan wa aqbalo waxa jira WGS ka WGS waa laba WGS isku leefano waa half WGS
هاف دبلجس فيديو نوع كور هذه لحصوصته هاف دبلجس يفول دبلجس ميت سد حدوة وشيلة لكن لبضن باقو عنسان دبلجس لبين محيين هذه لغو إذا حلو جود كابو هاف دبلجس إنترفيس نوراي هذا مع كلمة ده مقشيد كنا محر عنا إنترفيس هذا المقشيد هذا الكلام كلمة ده صاحب كيو جود كاجو أما إنترفيس كاجو وهاف دبلجس وإلى أوف أنتها جود كاجو أوضح أقوله يا هاي أما أوضح ما لا بده إنه حال مر جود كنا وحقدره حال مرنا إنه وحقتي وح جود كاجو حكاك قبله حنكوضنا حنكوضنا اتصاله كله هل كروح إنه يلا هل كروح إنه يلا برينت كنا دهن وكلا سبحان الله برينت يانا دهن وحن لي من هنا روها هكذا باني ما حد هل كانوا كله نما سمعين يا هنا بحر صور عن سوقاته لكن إملي فيديو ده ما إن شاء الله لسه تجدونه بحر كهري وحنو على مدي لكن حد هل كانوا بين بي سي وكاس كله إنه يلا كمبيوتر هل كان كله وحنو إنه يلا بي سي أنا هو سدتشينه حد يلو جوده كمبيوتر كهجا إنترفيس كيسو جود كيسو وحويه وحاف دبلكس وين المعلومة فانتا كمبيوتر كه كلام بي سي جدا كهيا له صورة قال ما هينو يسوع حق درا يبي سي جني وكمبيوتر كه كلا وح صادره هكما باني من and أصحاب تسين فانا وحلايا قانو حاف دبلكس كا يفول دبلكس كا بالبيكتشر كان صاك عنا صور كان وضعنا صور كان هي عينه وضعنا سوي كان عدد اللي في أنتو هرانا وانا قوارنا فول دبل جس كي فول دبل جس كي بلا لكن بس صار كان دبيران قلنا قلنا هنا ساقعة برجع حويان ما كان نغسي كلمة الله يقانا حاف دبل جس هنا ساقعة هاي يروي الوع ليس إنه ساق ولا سوق عتمين ما دام سوي الكلية هاي وأنا مركب سوبر ده way badana waxa la yiri in hal sawir kaliya ayaa wuxuu dhigmaa kun kelimadood marka sawirka badana wax lagu fahmaayo sawirka ayna soo koco okay ana balaarsano okay aan balaarsano wili halkay noogu daa bal labadan sawir saaxibka kastaro u fiirso kastaro waa full double gas ma ku qoray laga yeeshay waxa ku jiray laakiin dul qaado kan waa full double gas oo macnaheedu tahay switch halka yaala iyo switch halka yaala switch kan god kiisu waa full double gas maxaad u faantay waayo wax leedahay one same time hal waqtiba awood godkaas wuxuu leeyahay inuu xogna wax ka diro xogsaga ay ka baxdo xogna isaga ay soo gasho one same time hal waqti hal second laakin kan la yaqaan full double gas ka wax weeyaan halka god awood wuxuu leeyahay halkii second ama wax diro ama inuu wax qabo labada midkood or weyn wa or labada ma wada qaban karaan marka switch ka godadkiisa aan marayno labada midkood buu noqon doona godkaas inuu noqdo maxay waxaan naga babiyo inuu godkaasi noqdo maxay inuu half double gas noqdo iyo inuu full double gas noqdo half double gas macalida maxay tidan u faanay waxaan u faanay that interface half double gas waxaan ku macneeyay that interface inuu godkaasi maxay can send inuu diri karayo can send inuu diri karayo aan receive uu heli karayo the signal ki uu heli karayo halku keenay karaya in one same time in one same time male in one time debe in one time hal waqti buu heli karaya hal second gudhi ayu godkiina wax ka diri karaya waxna ka aqbali karaya laakiin may kanu waa half double gas ma or way or waan khaldi or way ma da half double gas kiyay half double gas ka godkaas ama wuxu ka diri karaya ama aqbali karaya signalkii hal waqti labada isku mar ma dhici karayso godka duu haaf nabal laga soo noqdo isagoo wax diraya waxna aqbali karimaayo tusaalana waan ka bixin doona full double gas ka macnaheedu waa maxay that interface inuu godkaas maxay that interface inuu godkaas maxay can send inuu diri karayo aan receive inuu heli karayo maxay the signal ki uu heli karaya in one time hal waqti uu heli karay ki hore waa or u fiirsa saaxiibkay ki hore waa or ama waxbu diri karaya ama waxbu aqbali karaya laakiin ka labadaba kuwa half double gas ka antu sala ka bixin ma kan gudadka ka tagnaba bal imka markana laga hadlayo in antu sala soo qaadano
تليفوناتن أسكرتها تليفوناتن أسكرتها نظام كوش غي وحاف قبل كسر معناه ده تاي ما دعي كرايسو إن هدي اللي بقى عسكري أو تليه وها كانوا كلا كسر الله تليها كلا وينو دقي استعد تليان ما دام وحلا يو حق دري يا مسجنا له صدر يو كلا وينو أمسا لكن ما كان موبيلدين عادي قال لك حلا يو كان وحوت صالبا نشجنا محي سولتر أمام ميليتري بلي سولتر تليفونس تليفون هذا محي أسكرتا يميل ترياش فول دبل جاس كان وحوت صالا أور تليفونس أما سال تليفونس بره تليفونين عادي قال وواي صاحب كان سقوا هذا الكو كو هذا الشكل ميل معانك مريا عيات كتر كرسي سقوا حوك تكو صوضة أيضا وحضري كريس إلي فأنت صاحب كيو دبل جاس كنا والله بضعنا وجود كينا مرول بني دوحن كنت شانينا ما هاف دبل جاس كمسوي فول دبل جاس قذب كصدحات waxaan eegna wax loo yaqaan description interface description interface waxa weeye good keenay tusaale kale switch ba meel ino yaala switch kaas waxa ku xirirsan afar computer laba switch oo kale hal router hal server hal hub waxa ma dhawdeedna xadalku xadigyadii ba isku dhaw waxa garan weeydi war godka loo yaqaan fast internet 0/1 muxuu switch keenu kaga xirisay ma computer ba ma server godka loo yaqaan faasitna 0/2 muxuu kaga xidhisay godka loo yaqaan faasitna 0/3 muxuu kaga xidhisay marka description interface oo maxay weena godkaagi aad calaamad ku simsa ama astaamay oo ku shaqortido kala tiraadi godkan waxa uu isku jeeyay kaga xidhisan yahay computer ka hebel hebel marka description waa qeexitaan aad ka bixisid oo godkaaga aad qeexdid marka description interface waxa leenahay allow us and help us day allow us allow and help us waxay noo ogolaanaysaa inagana caawinaysaa to identify san ogaano markaanu sheegno godkan cid uu kaga xidhisay to identify inaanu sheegno the maxay wuxuu noo sheegaya the other ee wuxuu noo sheegaya waxa badana ingiriiska inaga dusha ka qorin ma doon fahansanahay wuxuu noo sheegaya the other other section qaybta kale ee switch-keena ku xidhisan ayuu noo sheegaya other section face qalab ma qalab switch aan aga xidisan oo way ma dhaw shirkadoodu shaqayn doonta usurta galo content million oo computer yaalan iyo server weena garan karaa god walba switch keen wuxuu kaga xidisay switch kala ma router ba muxuu yahay hadaba balaanu imanno barad kala waan ku sameyn doonaa hawo baqan laakiin halkeen aan imanno en balu fiirso example kan ku u sameeyso u fiirso en maku configuration key buu imi switch key buu adeegsanaya aqalin kana la subaxno bal configuration ku isagu sameeyay inay wuxuu soo galay switch-keen wuxuu bixiyay magac loo yaqaan EMA configuration terminal ki imaday configuration terminal ku ka imaday wuxuu galay godka loo yaqaan interface faceting 0 godka doontaad gali kareysa bal u fiirso double gaska muxuu ka dhigay double gaska full ama wuxuu noqdaa half wuxuu ka dhigay full macnaheedu maxay tahay godkan awood wuxuu yeelanayaa inuu hal waqti xogna diri karo xogna heli karo sleven speed-keen muxuu ka dhigay 100 megabit per second bit oo macnaheedu tahay 100 muxuu ka dhigay soo wax weeyaan waxa macna tahay inuu halkii second bow diri karayo 100 megabit oo waa fast internet day ha kama fast internet day markaa speed kiisu waa 100 description waxaan ku sheegay in god kan la qeexo dhanka kale maxaa kaga soo xulisay switch oo wuxuu ku qoray server 1 connect here god kan loo yaqaan fast internet 0/1 do switch ka kan kale yahay god kan loo yaqaan fast internet 0/1 server 1 connect here server 1 oo halka yaala ayaa godkan ku soo xiriirsan elevante haye bal inta aanu sameyno waan ka soo bixi doonaa aan tan ka soo baxno oo aan imanno iska backup reset keenaa aan imanno haye aynu switch soo qaadano switch aan soo qaadano kana kala aan soo qaadan haye hayna soo dhaweysanina switch keen waa ka okay ay waxaan soo qaadanayna computer baan soo qaadanayna pc ga halka ino dhig uu ku xujisan yahay waxaan kaga xidhayna godka loo yaqaan maadaama kala duwan straight bay la adeegsanaya godka waxaan kaga xidhayna loo yaqaan fast 0/11 ayaan kaga xidhayna godka maxaa loo yaqaan fast 0/11 switch keenan gali doona waxaan u sheegi doonaa saddex qodob speed kiisu waxaan u doonaa maadaama fast internet yahay speed kaaga 100 ka dhig double gaskaagana maxay ka dhig nidaamkaaga fuul ha ka dhigin half ka dhigman leenahay qodobka saddexaad descriptionna waxaan u sheegayna in BC1 inuu ku xujisan yahay ama BC0 switchka waxaan ayaan u sheegi doonaa okay switchkeena aan galno 40 minutes oo weynay 40 soo weynaysano okay options kan tagayna
waxaan tegaynaa optionska preferencekan imanayna fontiskan imanayna saanu kordhisano okay siiskiisa halkaas kana soo gelaysana okay waan iska samayn doonaa ilu waa inagu siisma aan dub yaro noqono optionskan iman doonaa preferencega kale fontisko kale inoo kale halka ma ku kordhinayna waxaan ka dhigaynaa ilaa 14 okay apply ba leenahay iska soo hano switch keenna dani ma kaymano oka sida horu ka waaway sama okay switch keenna oo inuu ku muuqdo malaynaya waxaan imanna horta enable key waan ka soo gudbeynaa kon waxaan imanna maxay configuration key baan imanayna okay magacan horta ka bedelayna waxaan bixinaynaa switch one baan bixinaynaa san hadaan doono magac aan iska deyn kareyna laakiin waxaan rabaa inaan maskaxdeena waxyaalaha iska cushina si switch one baan bixinaa hadduu waxaan galeynaa godka loo yaqaan fast 0/1 speed kiisa marka aad kiisa u sheegina speed kaaga waxaan leeyahay aad ka dhigaysa speed kaaga maadaama fast internet yahay 100 ka dhig en ha godki baan galin bidii godkan gal waxaan galeynaa godki loo yaqaan fast internet 0/1 waa godka switch ku leeyahay ka weeye hay imi kaanu sheegina maxay speed kiisan kula speed kaagu maadaama fast internet yahay 100 ka dhig haye ee double gas kaagana waxaad ka dhigi doontaa maxay ee full ah ka dhigina half inaga akhtar kas kale kolba mar walba xadeegaysa haye ee description kana waxaan sheegina inuu computer kale kaga xidhisay inuu switch kale kaga xidhisan godka waxa leenahay description dise description wad jila qofkan rabay inuu u fiirso description waxa leenahay qoraal waxaan u sheegina oranaya that interface waxa leenahay bc0 handahana sax bc0 oo waa bc gandi bc0 connect here waxa dadan dadku qori kareysa adoo ka xusiso connect here halkan yaa kaaga xidhisan bc0 okay saddexdii waan ku dhameynaysaa x is ka soo bax exit halkan iska soo bax bal waxna yeegina configuration kan sameeyay oo makaan imka qorno show hay running configuration ko kala dani mana running config bal godkan qabana fast 0/1 aan qabana ee inter de saddexdii uu fiirso godki ka loo yaqaan fast 0/1 waxba kuma qorna laakiin godka loo yaqaan fast internet 0/1 u fiirso description kiisu waxa ku qornay PC0 connected CR oo madama ka istiraadid cilad bal ogsoono switch kaaga kala godka wuxuu kaga xidhisay isla markiiba configuration qabana soo heliisa macalid wuxuu ku shaqeeyay PC0 halkan kaga xidhisay double gas kiisa waxaan sheegina half macalid u tahay awood godkaasi switch ku godka awood wuxuu leeyahay inuu ama hal waqti wax u diro ama in wax looga soo diro suurtagal ma isagu wax sii dir raba wuxuu sii dir raba masina inuu kana soo diro u diidaya maadaama half double gas yahay laakiin fuulan ka dhigno waxaa dhacaya inuu computer godkaasi isagoo wax diraya adana godkaadina fast 0 isagana wax looga soo diro haye intaas waa intaa aan kusoo noqono sidoo kale waxaa jira badanaa haddii dhowr god qodobka meel ku qoro waxaa jirta waxa loo yaqaana range interface range waxaan ku qorayna interface fast kaliya qoray interface range muxuu yahay interface range muxuu yahay aan imanno laakiin notepad keen waxaan inaga baabiyo interface range waa maxay interface range waa maxaa interface range waxa weeyaan hadii laba god iyo wixii ka badan ay wax wadaagaan hal shayba wadaagaan ama description ka wadaagaan ama speed ka wadaagaan ayay adeegsanaysaa tusaale waxa leenahay switch keen ayaa laba god oo kala ah interface ka loo yaqaano fast internet 0/1 iyo hanjay fast internet 1/1 baan ka dhigno godka iyo godka kale loo yaqaano interface fast internet 1/1 laba godoodu kamid ayaa wixii kale ka sii badan ayaa waxay wadaagaan ama description ka wadaagaan ama speed ka wadaagaan ama double gas ka halkan intan god walba ka taglaan oo dhalayn godkana kan ka taglaan oo lahayn ee ishek speed kiisa kan waxaad ka dhigtaa maadaama speed ka wadaagaan speed kiisa kan 100 ka dhig ee kan kalena kala hadana speed kiisa isagana waxaad sii saamaxay 100 si kan kala hadana double gas kiisa wuxuu waa tusaale kale full oo kala ka dhig double gas kan ka waramay double gas kan isagana full ka dhig ee kan kala hadana dub soo gal godkan kale oo isagana waxaad ka dhigtaa ee ishek
dabla gaskiisa waxa soo waxaad ka dhigtaa full ee nadana kanu kaalay description ka waxaad ugu qortaa description si iyo kala tusaale kala description ka si soo kala wuxuu aa server 1 connect here connect ama link here server 1 baa kanu kala ku xirirsan kana sidoo kale server 2 link here oo kala tusaale buu fiirsan saaxiibkay waxaad aragtaa in godka loo yaqaano aan kala durkiyo godka loo yaqaano fast internet 11 ka iyo fastness 102 ga inay laba shay ka midaysan labada shay ka midaysan yahay sheegaya waxay ka midaysan yihiin speedka iyo double gaska soo aad garatay ma hadaba tan maadaama ay ka midaysan yihiin halkan laba jeer qor leh magaraansa configuration ina hal mar qorno waxyaalaha ay ku kala duwan yihiin maadaama ay ku kala duwan yihiin description ki uu kana ku xulisay server 1 kaga soo xulisay godka kana server 2 kaga soo xulisay markaasaynu kala duwan doona kala mar aan gali doona tusaale waxa wax lagu fahmaa practical-ka waxaad noqotaa halkeen inoo kale waxaad aragtaa halkan switch-keena halkan waxay ku xulisay computer 1 soo aad garatay ma computer ama PC 1 baa ku xulisan hadii ma kayno yaalaan ka waran waxay noo yaala shan PC bay noo yaala 1 2 3 laba bay noo gudaa saddex lambe waxay wadaagaan xarigan adeegsanayna waa straight-ki saaxiibkayo kan wuxuu kaga xidhisay fast internet 121 ama 21 dhe ayuu kaga xidhisan yahay haye waad aragtaa kan kalena wuxuu kaga xidhisan yahay adan kuu soo dhaweeyay markaa inaad aragtid darajeynaya kanna wuxuu kaga xidhisan yahay yana dib uga baxo waayo kan godadkiisa switch kan yar marba waxaan rabaa switch godadkiisa badan yihiin marka kan aan iskaga baxo switch godadkiisa badan yihiin ay soo qaadana saaxiibkay aan soo qaadana switch-ka mise god buu leeyahay horta aan si xisaabino iska si ogaano mise god buu leeyahay mid godadkiisa badan yihiin ma rabna kan ko siro kali uu leeyahay ma rabno inigada aan iska jarno calaamada ayaga iska soo qaado inaga jar ma raba intan fidiyoga joojiyo aan ciladiisa u xaliyaano waxaan rabaa isan cilada u xalinaya inaad macala aragtid waxaad ino ha switch kamera switch kamera godadkiisa badan yihiin okay haddana islaamka tijaabiya godad badan buu leeyahay xaligeena inoo soo qaad faastana maasha allah kama godad badan leh okay haddoo aan soo qaadana shan computer ama shan PC PC 1 ka iyo laba soo maaha 3 4 PC switch kana kor inoogu qaad 4 PC bay waxay wadaagaan 4 PC bay wadaagaan marka soo qaado kale inay wadaagaan speedka iyo double gaska wadaagaan ba ka soo qaad halkan intaan godgod u qabanno godgod walba ugu sheeg lahayn sidoo kale intaan godgod kale aan qabanno oo aanu kan waxaan ka xidhnay tusaale fast delay 0/1 fast kaasu kala xidhiidhay kana ina soo qaad kana wuxuu kaga xidhiidhmaya fast delay 0/ haye kan waxaan kaga xidhnay fast delay 0/3 oo bi kan saddexaad haye kan kale inoo soo qaad fastness maadaama ay afartan computer ay wax wadaagaan halkan ku computer intaan dul tagno tusaale computer imkay PC go kala aan qabanay waxana switch ki baan qabanay tusaale kan godgod ka gal lahayn oo dhalaheen godka ugu horeeya horta aan galno godkan loo yaqaano maxay godkan loo yaqaana enable ka dan imano configuration kan godgodo kale saaxib ka tig lahayn halkan godgodo he aan ka tagnaa leey godka waxaad gashaa interface-ka loo yaqaano fast internet 0/1 speed-kiisa si oo speed-kiisa waxaad ka dhigtaa saalo kala 100 double gaskiisa waxaad ka dhigtaa haduu allah idmo maxay double gaskiisa waxaad ka dhigtaa full oo kale haye oo aan hadana mid kale inay ka soo bixi lahayn oo god kale baad qaban lahayn oo hadana intaas kale ku sameeyne oo maanta oo dhan wixii noqdaan repetition soo noqdaan ayaan hal mar intan godad kooda range intan isku xidno ayaan hal mar wada siin karaynaa configuration code saanu siinaynaa waxaanu qoraynaa interface maadaama ay badan yihiin laba god iyo wixii ka badan ay yihiin range baan qoraynaa waxaanu qoraynaa kelmadda loo yaqaana range hadduu god hal hal god kaliya godku waa isla markiiba qor lahayn oo dhan lahay fast internet waxaan qori lahaa maxay faasit tani duu god keliya yahay laakiin maadaama way badan yihi waxaan qoraynaa kelmadda loo yaqaana range waxaan eegnaa grange markaan qorto waxaad eegsa godadkan afarta computer baa wax wadaaga soo maaha
oo waxa wadaagaan speed ka dhab laga soo xneegina committee ka kooda ugu kaga xidhsan fast.0/1 kana fast.0/2 kana fast.0/3 fast.0/4 wuu isku xigaa soo ma okay waxaan qori doonaa fast ethernet 0/1 ilaayo calaamada ay u fiirso waa ilaayo calaamada ay raamayniska ilaayo fast.0/1 ilaayo 4 afarta god bay wax wadaagaan ma leen inta aan u fiirso saaxiibkay hadaan doonaa intan soo koobiyeeyo meel yar aan kugu qoro haye saanu qorno fiirso saaxiibkay han qorno fiirso saaxiibkay han qorno fiirso saaxiibkay interface baan qornay markowaadkii markaan interface aan qornay ayaa waxaan qornay range maadaama laba god wixii ka bidanayeen dadna waxaan qornay fast maadaama afarta bay fast internet ahaayeen haki ka bilowmeen 0/1 oo computerka koowaad ku xidhsanaa ilaa iyo 4 afarta god maxay wadaagayeen speedka wadaagayeen speedkoodu wuxuu ahaa 100 buu ahaa haye waad ka bedeli karaynaa hadaan doonaa speedka 10 inoo sii haye hadduu alla idmo dhab laga skin waxaan ka dhigi karaynaa full dhab laga skin waxaan ka dhigi karaynaa full marka tiknoolajidan ama waxa loo yaqaano range waxaan loo sameeyaa laba computer wixii ka badan hal oo godad ah inaan laba god iyo wixii ka badan inaanu mar kaliya wada siin karayno waxaan siin karayno hadduu alla idmo aanu siin karayno configuration marka waa anigii godadkii galnay interface range fast.0/1 ilaa 4 halka waxa noogu qornaato fiirso config if intaas oo kaliya deen lagu qornaa macnaheedu waxa tahay hal god baanu galay laakiin maxaa la raaciyay range oo macnaheedu tahay dhowr god laba god iyo wixii ka badan baanu galay iminkan qorinaa doo speed code waxa leena waxaad nooga dhigtaa 10 inooga dhigba dab laga skoodana waxa leena waxaad nooga dhigtaa nidaamka xudirayaana fuul oo kale nooga dhig saxad garatay ma iminka hadaan iska soo baxno oo afarti god baan aragno waxaan arkaynaa iyagoo configuration ka midaysan hadaanu qornay imika show run running configing taa qoro bal u fiirso waxaan ugu horeynaa godka loo yaqaana fast.0/1 bal u fiirso wxkiisu waa full speedkiisuna waa 10 ka labaad macal u fiirso haye anoo balaadhiya saaxiibkayu bal u fiirso saaxiibkayu godka ugu horeeya oo computer waan ku xidhisan yahay wxkiisu waa full speedkiisuna waa 10 interfacekan kalena fast.0/2 wxkiisu waa full speedkiisuna waa 10 godka kale loo yaqaano interface fast.0/3 wxkiisuna waa full speedkiisuna waa 10 interfacekan kale loo yaqaano fast.0/4 haka mimid aan u tegi lahayn ee aynu mid walba u siin lahayn intaas kale ugu qor lahayn hal mar baanu siin taasina waxaan rajaynayaa inay niyadana ay naga noo fududaatay haye saad eegaysa ma dheer waxaad qoraysaa show running config waa anaga ma dheer qornay marka show running config aad qortid waxaa kuu soo bixi doona god walba wixii la xidhiidha descriptionkiisii iyo waxyaalihii kale la xidhiidha hadday speedkiisa hadday wxkiisa noqoto aan hore u soconno waxaan imanaynaa ama fideogan ugu dambeysayna waxa loo yaqaano godkaaga hadduu shiday hadduu godkaagu shidan yahay godkaaga hadduu shidan yahay sida loo baktiya godkaagu hadduu shidan yahay sida loo baktiya waxaan samaynaynaa godkaa rabtid tusaale imkoo kale hakan oo kale inoo kaale waxaan imanaynaa hakan siska baakadka inoo kaalay tusaalo kale afartan god imaka ma shidna miya afartan god ma shidna soo ma aanu balayna eegno sababtu shidmi waaye state code down buu noqday sababtu waa maxay haddaan imika yidhaahdo dhahno tusaalo kale saanu cillad bixin nahay noo dambayso haddaan imika kale aan iskaga soo baxno waayo waxyaalaha troubleshooting baa la yidhaha ma raba inaan dhowr shay isku dul furo halkaasna 10 gooni noqon imika haddaan switch soo qaadano haddaan imika soo qaadano switch baa kaas kale inoo yaala switch inoo soo qaad switchkan bay leedahay okay computer baa ku xidhidhmay computerkaasaan soo qaadnay haye haddii sidee loo baktiyaa baan ku eegi doonaa godkaasoo kale soo qaad wuxuu kaga xidhmay fast.0/1 okay u fiirso saaxiibka isaa loo baktiinayo waxaad gelaysaa godka aad rabtay inaad baktisay godkii aad rabtay inaad baktisayd baad gelaysaa haddii laba god iyo wixii ka badan yihiinna interface range baad geli doontaa aad qori doontaa deetina godadka gudaha usii geli doonta bal u fiirso ninkan waxa uu rabaa inuu godka uu baktiyo godka loo yaqaano fast.0/1 oo keliya godka markaad gashid ayma qoraysaa shutdown haddaa ratina dib u shididna noo shutdown baad leedahay markaa u fiirso wuxuu ku leeyahay messagekaa kuusoo diray changed state xaaladaadu waxay isku bedeshay godka
administratively down niki administrative ka ama qofki markaa mekaan ka fadhiye boss ka administration committee ayaa baqtiye ay macneedu tahay silaban hadana tii la dubshi dinna no shot baa umbaad ka dhigay salka inta interface ki soo gashay balaani mekaan ka soo baxno imko hadarkaysa hadaan imka siska baa ka tiri sirki aan imana godkaas inuu shiday aan ku soo dhaweeyo saaxiibkay godkaas waqti uu shiday sama waxa rabna godka inaan baqtiino loo yaqaan fast and serious slash godki ma gali doona si ala ay gaani man doona halkan aan imana imko fiirso godkiina loo yaqaan fast and serious slash 1 change the state to up wa u shaqeynaya godkaas laakiin aan bal baqtiino enable baan qori doona han qori doona saaxiibkay enable baan qori doona config baan qori doona horan soo socod godka rabineen baqtiino iman doona interface godka rabineen baqtiino godka loo yaqaan fast internet 0 slash 1 hadonno shutdown baan qori doona no ama shutdown de ha no shutdown ma ka baqti shidis shutdown de baqti bulu fiirsa xaaladiisa si isku bedesho waxaan ugu yiri change isa xaaladu wax isku bedeshay to dhaw in la baqti in baqti sant bal ka waran laba god iyo wixii ka badan waad arkay godkeenu ka casaamo noqob bal hadaan rabna ka waran laba god iyo wixii ka badan oo mar ee tusaale hadaan rabna laba god iyo wixii ka badan san baqti leen hal god garanay sa loo baqtiye bal labada god ee dambe ee godka loo yaqaan fast net 0 slash 2 ee computer ka ku xidhmay iyo godka kale labada god ee mekaan computerada ku xidhnay ayaan rabaa hal mar inaan wada baqtiyo hayno salaad baan horta el hal god sa loo baqtiyo aan aragna sama laba god wixii ka badan sa loo baqtiya walla mido interface range ba leedahay interface range hagma ka speed ka ka qor lahayn baad leedahay iyo double gisa ka qor ismaad maxaa la leeyahay shutdown xaqorta saaxiibkay shutdown safe shutdown gudid kinta soo gishid gudid ka rabtiin aad baqtiis tusaale kale imka sayno ma shidin wili no ma shidin oo qoym ku way no shidin labadi god baad arkaa akhtar baa labadi bay ka taagan labada god kan marka hore baqtiin gida labada god aan rabin hal mar wada baqtiino ka fast 0/2 iyo fast 0/3 switch keenan iman doona deetana kan iska soo baxna waayay kan ku jirno fiirso configuration kima joogno waxaan joognaa if configuration ma jiraa ama interface configuration interface waxaan imanna configuration kan caadi waxaan qori doonaa kelmadda loo yaqaano interface markaad qortid aya waxaad si qori doontaa maadaama laba god wixii ka badan yihiin range marka range waxa la qoraa mar walba oo laba god iyo wixii ka badan ay wax wadaagaan in labada god maxay wadaagaan in la baqtiyo marka wax leeyahay labada god maxay kaleen fast internet 0 slash fast internet 0 slash 2 ilaa 3 soma labada god baheen imikan qori doonaa shut down kelmadaasan qor shut down marka qorto fiirso labadii god baa xal u goran doona godka loo yaqaan fast internet 0 slash 3 administrator low wala baqtiyo qofka administrator ka baqtiyo godka kale loo yaqaan fast internet 0 slash waa fast internet 0 slash 2 wala baqtiyo isaga down kan kalena waa down labadii godba black labadii baa xasan isku bedel bal saddexda godba saad u shidaal ilaahay hal god horta sel loo saaraa hal god waxa leeyahay tusaale waxaan rabay in godkan shidna godkaas oo kaliya fast internet 0 slash 1 oo kaliya waas kumidunde maadaama hal god yahay mka kalaan ka soo baxno halkan ku jirna waa exceeds ka soo bax waxaan galeynaa godkan rabna waa ka dual god yahay range iyo ka deeneena waxa leeyahay interface maadaama hal god yahay godki baan sheegay amgisa fast internet 0 he fast internet 0 slash 1 soma waa computer kan godku no shutdown leh halkan ka hor ka lahayd shutdown no shutdown ka qortid bulu fiirso godku saraadmay godkaas oo kaaymku saraadmaya tan iyo aan waa kaamarka waa ka saraadmay sibaar hadduu yar kala habsama calaamada ay ku dhufalka hayaala socod garatay ma bal labada god kale say mar la wada saraa inagoo mar wada saraadi kareen laakiin waxaan ku baran halka hal god say loo saraa laba god iyo wixii ka badan say loo saraada waxaan iman doonaa halka hadan iska soo baxnaa exceed aan dhahno waxaan qori doonaa saaxib interface maxaan raaciyay sheegaya interface he range maadaama laba god iyo wixii ka badan ay yihiin labada god magacyadooda ayaa kala xasuusta fast internet 0 slash 2 iyo fast internet 0 slash 3 marka waxaan qori doonaa koor waa maxay waa fast internet 0 mar walba waxa laasima labada god inay isku xigaan ama dhowrka goda ee wax wadaaga weyn isku xigaan oo tusaale fast internet 0 slash 1 iyo fast internet 0 slash 3 hal mar wada siin kari maysid ilaa macalkii tuuga la raacinaya fast internet 0 slash 2 ilaa 3 oo macnaheedu tahay godka fast internet 0 slash 2 ilaa 3 waa laba god marka 2 iyo 3 labada god weeye labada god wax leena no shutdown labada god no shutdown in yar baad deedna isku doonta xanadeen wax isku bedelto ab in yar baad isku doonta asaga markaba ku salaama hadda degdegay siina calaamada ay ku dhufa oo ka labada godna salaama marka fiidiyo waxaan ku baranay dhowr shadaan soo koobna ko waxaan ku baranay configuration
waxaan ku baranaa saaxiibkayow configuration configuration interface switch interface switch interface baan ku baran sidee configuration loogu sameeyaa godadka uu switchka leeyahay inagoo afar shay ka baranay sidee speedkiisa loo xadidaa sidee speedkiisa loo xadidaa sidee wlegskiisa loo xadidaa wlegs waxaan waan ka waranay sidee description loogu sameeya description maxay waa description maxaanu ku sheegnay waa inaan xadidna maxay nidaamka wax ku dirayo iyo description dhise description iyo sida loo baktiya oo power onkiisa iyo power offkiisa ama shutdown iyo na shutdown power up power on iyo power offkiisa waanu baran iyo power off. Waxaan rajeynayna videoga sii kordhiya laakiin eedaanki baa soo galay. Sidoo kale waxaan baranay hal god sidee speed loo siiya iyo wlegs iyo godad badan haddii godad badan yihiin waxaa la adeegsanaya ereyga loo yaqaano maxay saaxiibka yow range haddii laba godi waxay ka badan yihiin hadday wax wadaagaan videoga intaysa kusoo gubana videoga soo ku kulmi doona salaanta salaam ku kulitegin oo salaa oo assalaamu calaykum waraxmatullaahi.